مريم لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكل بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن أيها الإمروين ساعة أما الدقيقة ذكر وحاندين شاكني in qarax aad u xoog badan maanta uu ka dhacay meesha loo yaqaano tabeelaha inta u dhaxaysa afgooye iyo degmada walaweyn gobolka shabeellaha hoose jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland. Qaraxaasi saraakiisha ku dhaawacantay waxaanu ku sheegnay inay yihiin taliyaha guutada danab ee fadhigeedu yahay Belidogle iyo taliyaha guutada todobaad ee qaybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay afgooye ilaa iyo walaweyn ee Mainland. Labadaasi taliye waxaa la kala yidhaahdaa taliyaha guutada todobaad Axmed Gaashaan, darajadiisu waa Gaashaan la dhexe, korneylka kalena waxaa weeye Beer yare. Labadaba waa reer Galmudug, islamarkaana macnihi indha cadde ayay ku jufan yihiin, waana salbalaar. Marka waxaan rabnaa qaraxa meesha uu ka dhacay inaan faahfaahin aan dhibno iyo situationka xaaladda sida uu yahay, sida SMC goob jooga ay u tahay ayna ka soo warramayso. 8:30 markay ahayd goor sheegtada jamhuuriyadda Mainland, baabuur nooca loo yaqaana reefaha ayay saarnaayeen labada taliye ee dhaawacmay, Axmed Gaashaan iyo Beer yare. Reefa dadka qaar ma yaqaanaan, qaarna way yaqaanaan, waa baabuurta waaweyn ee militariga ah ama somta ay wadato oo xabadda aan karin waaye, xabad walba haddii lagu dhifto. Gudahay ugu jireen sidoo kale rag caddaan ah ayaa kula jiray oo Faransiis ah, sida warbaahinta ay xaqiijinayso. Waxay ka yimaadeen dhanka iyo afgooye dhanka Muqdisho ay ka yimaadeen, waxay ku sii jeedeen garoonka militariga ay furugow Belidogle, jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland. Markii ay marayeen tabeelaha barta loo yaqaano Cali Gaad, barta loo yaqaano markay marayeen, ayuu qaraxa uu haleelay, qarax xoog badan uu ahaa. Laakiin qaraxaasi gaariga waxba kama tari karin, awood uma yeelan karin qaraxaasi inuu gaariga waxyeeleeyo. Laakiin firir ka mid ah qaraxaasi ayaa gaariga ka dusay oo gudaha u galay, bannaanka ka dusay oo gudaha u galay. Baabuurkii oo u sii jeeday walaweyn hal mar unbaa la arkay, marka isagoo xamar u sii jeeda baabuurka siduu walaweyn ugu socday oo ay saarnaayeen, baabuurkii oo waxaa la arkay xamar u sii jeeda haddana, bal adiga ka sheekee sababtu waa maxay? Marka sababtu waxa weeye baabuurkaasi xabadda aan karin ee reefaha ah firirkii galay gaariga u gudbay gudaha ayaa wuxuu taabtay rasaas iyo hub xooggan iyo bambooyin baabuurka saarnaa, firirkii kuwaasuu sii taabtay. Gaarigii marka xabadda aan karin walaweyn ku sii jeeday hal mar unbuu xamar aaday, isagoo hawada ku jira samadaasuu ku dhegay, sidii wuu saaraya, kulli way saarayay baabuurkii walaweyn isagoo kusii socda xamar hadduu aaday duulayana sidii diyaarad oo kale oo ma arkaysa macnihii isagoon baalan lahayn. Waa 2022 baabuur duulayana waa arki kartaa, wax macquula waay, gaari duulayana waa la arki karaa, wax lala yaabo maahan, qariib maahan. Macnihii
هذه بابور ولا وي كوسي جيدا وكوسي جيست هالبر حمر السجون المعني لك كلا فرينين ومعني إياه ترى إيو معني جد كأن لجو كلا ورجل قاري سو سان وكوس عدل هالمر هدو سان وجيستي هلا يا بن مركا بابور دور عيا أو بلا بادت إلا أركان وما عقول الدون كوا الله بدو كن كوبي الله بعتم واي دوني دوي هرو مرتي واي حيانتي لو بدو ولا هرو مري مبتاعي مركا gaariga haba sii jeestay haddana isagoo duulayo xamar aadi bal adiga baabuur duulay 2022 koor ma aragto fiiri america kama jirto baabuur ma aragtay macni washington ku sii socda oo hal mar intuu soo jeestay aqalka cadabada aadinayo oo gobol kale aaday isagoon la kala fireynin oo iyaatri wax la gelin aniga lay ma arkin inkastoo jayl aan hay adduunka wax badan aan la soconin laakiin intaan ogahay ma arkin waayay ولا ليال وأكون قصبنا هاي هنا وحير معنيه ور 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 دقيس ترى لي هذا ترى لي هذا هلو هلو لا بدنا كلي واي لا بدنا اللي واي ها هاي وأكون مخلص سفيع كان كلامنا عجل جاي مركا كان دبر كجبل ادي ادي اد بعد ما سنت iska bida bida Allah kareem Allah kareem Allah kareem hay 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 adab ma santa hay isod hay hay isod dag dag hay dag dag hay way hay raali ahada wax yar ma arkayse macni call sirdoonka SMC ayaan galay warka aan rabo inaan idin siiyaa la sii dhameystiraya waxa weeye haddii dhuxdhux lagu ma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah dhulka culus dhulka mainland waxa is lagu dhaqriya Danish gabareed gabar baatiri isku soo wada duu marka walaalayaal warka aanu ku dheeraanin baabuurka caligaad tabeelaha la yiraado marka uu maraayo reefaha ah oo baabuurtu waa weyn ama sonta ay qaadato xabada aan karina miina iyo waxyaabo wax yar macni iyo waxaa kama qaadaan gaarigaas laakiin caligaad oo tabeelaha markuu yahay oo gaariga miinada ay halayshay waxba kama qaadi lahayn gaariga walaweyn uu kusii socday gafuurkiisi dabadana macni af gooyay ku aadanayd firir yaraa galay gaarigana rasaasa ka buuxday marka rasaastii macni gudaha macni tiilay firirkii baa rasaastii sii taabtay ignition ay ku samaysay baabuurkii oo walaweyn ku sii jeeday waxaa la arkay isagoo xamar u socda aan la kala fireynin degdeg xamar uu baa gaarigii haddana markuu xamar aadayo wuu duurayaa wuu duurayaaba gaari duuraya adiga soomaaliga wax walba ka filo hadda mar dhow waxaan sugaynaa doomo duuraya in la helo soomaaliya soomaaliya khatar waaya sanaacatu lmowt ka khataray ku tahay farsamo culus ay keentaa baabuur macnihi xabada aan karin oo macnihi walaweyn ku sii jeedo oo xamar u sii jeestay iyadoo iyaatara aan la gelin oo duulaayay keeneen white house ilaa hadda horumarkaas ma gaarin marka doomo duulaayana waa sugaynaa gaari gacan duulaaya waa sugaynaa iyo bajaaj bajaaj duulaysa waa bal arkay hindiya lagu arkay laakiin iyadoo la kala fireynin oo xamar u sii jeestayna waan arkaynaa iyadana marka صدح قفوت أو فرنسيس على شيء عدنا يا صارنا مدى دنتي بعليري لبنا ويدا وعنتي أحمد قاشان تليها جوتة تضبط ماركيس
وجرابه إسقى حالات دي سعادة يو أدرك تهاي معنيه وحال الجيي سيد الله في العيو عزبت هالك ديك فير صبرت إنه شيء دونا بير يرانا فير البدن بعد جلي إسقى إنه وحال الجيي حلاني صبرت إنه شيء دونا صبرت حلاني يلوك الجيي معنيه أحمد قاشان وحوي نبر كو كجبي sidoo kale ma arkayse lugaha uu ka jabay mana lugu daweyn kara dalka waa in dibadda loo qaada hadda isagu ahmed gaashaan hal kala male macnaheedu waa burburay dhabarkana hadda waad ogtiin adduunka saddex dhaqtar ayaa daweynaysa saddexda dhaqtar ee dhabarka daweynaysay mid waxa uu ahaa maxamed saciid as-saxaf oo wasiirkii warfaafinta ciraaq ahaa markii la qabsaday xisbul baxaad ninkaasi waa la qabtay adduunka lama dili karaa la yiri ninkan waa in la sii daayo waayo taraam hadda hadduu jaba ninka daweynayo waa dhabarka dhaqaatiirta dhabarka way yaryihiin adduunyada ku takhasustay marka ma arkaysa axmed gaashaan waxa weeye dibadda waaye la yidhi si kale meel kale wax loogama qaban karo beer yare isagu xalanaa lagu xareeyey sababtana waxa weeye beer yare maraykanka uu la shaqaynayo danab ilaan maraykanka gacanta ku haya hadda ma arkaysa macnihi hawshiisii iyo daweyntiisii waxa weeye xalano meesha beesha lixaad ay degan tahay baa macnihii la wareegaysa qofka danab ka tirsan waad ogtihiin axmed gaashaan hadday ma arkaysa iska bidhikaal u ahaa guuto toddobaad waaye qaybta lixdamaad oo iyadaba iska burbursan oo ma arkaysa ciida macnihii qabiil ahaan oo meesha lagu geeyey maahane iyo isbaaray ku nool yihiin maahane waxba macnihi meesha ma yaallaan marka hadday hadda turkiga in wax loo raraadiyo oo ma arkaysa wixii isbaarooyinkii lagu qaado lagu dhaya iyo waxaasi ay keenaysaa marka waxaa labadooda daran axmed gaashaan goobta waxaa yimaaday helicopter dayuuradaa timaaday hadda aan idinla hadlayno ciidamo tiro badan oo danab ah ayaa hadda jooga meeshaasi ma arkayse ciidamada way isugu tageen goobta waxa weeye ma arkayse macnihii aaggii oo dhan haddii ilaahay uu ka raali noqdo haddaan SMC nahayna muuqaalkana waan idiin keeni doonaa oo macnihii meesha sida ay wax uga dhaceen laakiin gaariga wuxuu ahaa harry porterna waa lahaa soomaalidana reef ay u taqaanaa gaari amison buu ahaa oo ma arkaysa nuuca xabadda aan karin ah waxay ka yimaadeen dhanka iyo afgooye waxay kusii socdeen bilidogle mailand walloweyn marka gaariga xabadda ma karto mana kareen baabuurkaas isaga ah hal mar ayaa miinada markii ay qabsatay maba dhaqaaqin markii hore markaasi firirkii ayaa u dusay firirkii markuu u dusay gaariga xabaddii ama rasaastii iyo bambooyinkii gaariga saarnaa oo xabadda aan karin ee amisomta nuuca militariga u ahaa wixiiyaa marka firirka qabsaday macnihii salool ma taqaanaa salool salool dadka qaarkii waxay u yaqaanaan daangay u yaqaanaan macnihii baabuur qafilan bay ku jiraan xabadda aan karin firir ayaa galay gaariga isla markaana macnihii rasaastii iyo bambooyinkii ay taabatay waad ogtihiin rasaas meel ay ku jirto bakhaar rasaas ay ku jirto haddii macnihii la gubo ka waran hadday xabad qabsato sidoo kale macnihii kayd shidaal bakhaar benziin iyo nafto ay taalo fuustooyin haddii dab uu qabsado siduu noqonayaa bakhaarkaasi siduu noqonayaa macnihii daango oo kale ayay noqdeen iyagu macnihii xabaddii bayb daango la dubaayo oo dabka ku badatay oo kale xabadoodii baa dishay ma dilin tambanaanka tambanaanka firir yar baa usoo gashay gaariga gaarigaan xabad karin buu harry porter macnihii firir yaraa soo dusay rasaastii dhex tiilay gaariga macnihii nimankan macnihii hal mar sidii daango oo kale oo dab la saaray bac ku dhahday aloore marka cd baa saarnaa isaguna oo guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose oo dhahay daraad salbalaar baa iskale shabeellada hoose wax ma gaarinaa la ii sheegay laakiin isagoo shubmaaya wadnuhu sidii qoomu caad oo kale qoomkii ma arkaysa hadda kahor saddex beri kadib qoomu saalax miya saddex beri kadib adduunyada ma arkaysa macnihii waalidinlayna dabayshii markay timaaday ama jibriil uu ku qayliyey qalbadda wadnuhu ay go-een ay hoos u degeen oo kale cd haddee cd awalna fulay waayo waad ogtihiin ani kolley waxba idinkaga sheegi maayo cd fulay waayo gaariga suu noqday baan idiin sheegaya cd waxaa la ii sheegay suu u shubmaayay ashahaatin iyo wuxuu isku dardaray baa la yidhi
luqad adduunka wali aan la soo saarin luqad waligeed luqadaas luqad aan la maqlin baa la kulay hadda ajalad hadda luqad adduunka aan la gaarin islaam aan aqaan hadda koor oo 80 jir ah af Soomaali kaliya taqaana oo Yurub timaaday baa qamri bay cabtaa qamriga gaalada xogoo cabri bay u cabaan iyadu way isku dhaanaysa naagtaasi markay qamriga ay isku dhaaniso luqad aan waligeey maqlin ay ku hadashaa luqad waligeey aanan aniga maqlin aa ka soo go'da waxaan ula jeedaa macnihiisii waxa la sheegay ashahaatin iyo luqad waligeed aan maqlin qarni aan la gaarin waligaa ma maqashay fanaan hebel qarni aan la gaarin hees macnihi muusig aan la tumi lahaa ayuu tumay qarnigan ma maqashay qarni aan la gaarin laxan aan la samaynin ayuu fanaan hebel sameeyay waligaa ma maqashay islaantaasaan soo xusuustay maanta islaantaasi 80 jir waay marka ay qamriga cabto luuqad af Soomaali basay taqaanaa laakiin luuqad waxaa ka soo fuqaysa dunidan aan looga hadlin weligeed marka CD waxaa la ii sheegay wax ma gaarin isaga laakiin saaxiibadiisii buu la saarnaa gaariga markuu qaraca macnihii tidii daango oo kale cabadii u saarnayd ay baasha daraba baasha banaanka geesi laga yaali fulayaanahay adiga aniga fulayaanahay hadda koor baa meel aan ku jiray nalagu soo weeraray 8 saac habeenimo sidaan xabad u ridaynay baasha markay kugu dhowdahay macnihii markaasaa marka kuwiina soo weeraray aniga keliya layga cararay fulaygii ay ka carareen xabadii saan u ridaayay rasaastiina way iga dhamaatay meeshana macnihii waa la soo weeraray hantidii ina laga dhacay raba niman saxbool ay isoo galay afara kuwa kale banaanka ay kasoo dagaalamay kuwaygii way iga carareen markaasaa waxay dheheen midiyahay waa qalayna kan iyagoo midiyahay iyo waa qalayna midi iska baarbaaray oo ay qali rabaan ayaa gurmadkeena yimaaday haddana gurmadkeena bay dili gaaray aniga ilaan meeshan laguma jiray isdheen beeke amy af glass say u soo babinayeen kuweena nimanka waa la jabiyey way carareen see lagu soo galaya dexeradii banaankay taagayi kuweena waxay isleeyihin kuyaa ku jira almar ma dhihi karo war aada waaye laa ilaaha ila allah bahal macnihii dhamac guduudan ah oo baas ah meeshii aan ma arkaysa dhufayska kaga jira agteeda sariir aan jiifay oo kuwa militariga teendadii ay jirta taariikhdu waa qoran tahay been maaha marka waxaan ula jeedaa macnihii anaa fulay ah CD arbeen badanaa kula wallaahi billaahi beentay maan ilaahay baan ku dhaartay waysaan qaba hadda ma fahmaysaa macnihii 1990 iyo waxay ahayd shantii iyo 94 dabayaaqadeedii ahayd marka CD macnihii isagoo waxba gaarin baabuurka markuu hawada aaday baabuurkii usii socday walaweyn hal mar uu isu wareejiyey mogtahay baasha markay daanga noqoto xabadda sideedaba marka aad macnihii dhowdahay macnihii markay ka fog tahay dhawaaqeeda markaasu dheer yahay mogta CD marka baashi baabuurkii baa daanga oo kale hawada u aaday gaarigii suu walaweyn ugu socday hal mar uu af gooyay aaday gaari duulay wuuna duulay waa kana gaarigii suu noqday ituso i taabsi aan ku shaqaysana soo ma jeedin gaariga saanu noqday marka gaariga mujada gaariga waan kuu sheegay af gooyo u socday ee walaweyn ugu socday suu walaweyn ugu socday hal mar isagoon iyaatana aan la gelin af gooyo afka aadiyey wuuna duulay samaduu galay gaariga bilaaba adiga waran baabuur duulay hor 2021 Soomaaliya hor markaasay gaadhay marka waa kan gaarigii waa kan meeshaas ciidamada hadda isugu tagay barta Cali Gaad waaye ee tabeelahaasi
أحمد قاشان دبركو كجبي قرابو واي لغوه كجبي بير يري وحاوي يفير با كبو سمي أداني هادو حانكو شاي يقاري إساقو ولوين كوسي سعودا إن ياتر إساقو لقلين أن لجوجين وحلمر إسمعني أفقوي آذي بانكو دهاي واكن قاري سو النقضي أنك إسم سي هادان هاي إتوسو إتابسية وحكو قايب سانا يعني واح ليري إيو وإلابت هاي إيو شرن عايب إيو ما أهن واركو وحقيقو واكن قاري هالمرو إسوري جي إساقو فرين لقبان وسديتن بقول مراي وهل مر معني سوري معني سوري جي قاريه بين ما شيغينا هي واكن قاريه ما اركيس هودو كيمادي غرون وما سميسين برتاسو كو دغ لوغي سد سو ما جديد سيدي لو جيلال لقلي او كره لوغي سكوري اد هودو اداي قاريه سو ولوين او سوخدال مر سو وريجيه حمرو اداي اسغو بلا فرين حمر إساقو أسي سعودة دانا دوليما دو كدر صدي هل مرو ماركي سامعني بلا قرون وحانو ملاينا بلا دوغلو كو قلدمي قرون كو ما أولاين ماشاس علي قاد قرون ما كويا لاني ما قان لكن أم ملاين ما يقرون إنو كويا لو قاريق وحو دمعي إنو ماركي سود دقو هودو أو كسود دقو ماركا ماشي اللغاها إنو دول كديقال الربي ماركي سامعني هي نبر كو كب اللابي معني قاري نبر نبر سود دقايو هودو كي مادي صوماليا لغيلا gaari isagoo socda jihadii uu ku socday walaweyn la joojinin oo hal mar isoo kala feeyay waxa laga helaa walaweyn ee macni Soomaaliya waaka marka sawirkaasi waad arkaysaan diyaaradaha helicopter-a tagtay markaysa cadaan baa jooga xataa waad u jeedaan meesha markaysa nin Faransiis ah ku dhintay laba kalena way ku dhaawacantay gudoomiyaha shabeelada hoose CD waxaan rabaa in telefishanka uu iimaan jiray hadda inuu yimaado degdeg macni isagoo fayow bal inuu soo hadlo telefishanada aad u jeclaan jiray kuwa oo macni salbalaarta ay leeyihiin aad iyo aad inuu war sii u jeclaan jiray marka waa ka marka CD waxaan u maleynayaa kulli hadda baawurkaasi isagaaba gubtay kaasi لكن سيدي هذا هذا لو ما فرنا ما هذا لاي بريان هذا هذا لنا هذا سقو سود جي واي مركب ولا ليا ورك إنا كده ديرا نما هن أحمد قاشان كل حمر ولا جاك هذا يا هذا تليا جوت هذا تضبط وكحون هاي اللي بعت هذا جابي معني سراكيش من اللي ترجع في درال الصوماليات أنا قال لكن معني وحنا ده ناي ورنماي وديجان كان تذكر أول شيء هلو ديبو وأيو نمانك وحنا قرحينا يو الشباب شباب كانوا حوي dadka ka deegaanka u dhashay militaryga iyo saraakiisha way la shaqeyn karaan laakiin hadii sarkaalkii loo soo magacaabay uu yahay kan dilayo dhacaayo ma la shaqeynayaan dadka deegaanka marka dawladdu waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka u dhashay waxaan qaraxyada sameynayo oo jidadka gooyay waa shabaab macnaheedu loo dhiibay dadka deegaanka loo dhiibay Ibrahim Yarow iyo macnaheedu General Shaahiyow iyo Xasan General Xasan Baydhabo iyo General Maxamed Sheekh Xamud Gitaariste iyo General Captain Noor iyo markaysay Colonel Cali markaysay Xasan Shaale iyo معني جنرال ماركيس معني جنرال بدن بيجوجا هلو دي بدت كديجان كأول شيء ماركيس بركولر يساق مختار يو دت فرب بدن بيجوجا معني لول كان هلو دي بسيط قبل الله دت كودي لوجو دي بكلا أو كلا مارك إن شاء الله تعالى الكاس كوسا قبل قبلينا ففاين تو انتاس الله يهدي انت لوجي هاي تليها جوتة الدنب بيريرة هي تليها جوتة تضبات قيمة الخدمات أحمد قاشان labadaba ba macnihi galmudu ka soo jeeda ayaa markayse macnihi iyagu ku dhaawacmay xalana ayaa la geeyay beer yare taliyaha danab markayse Axmed Gaashaan waxa la geeyay digfer sida loo badinayo laakiin labadooda waxaa daran Axmed Gaashaan oo lugaha ka jajabay dhabarkana ka jajabay haddii firirkana meel walba uu ka galay dalkana wax loogama qaban karay degdeg u dheen markayse dhaqaatiirta sidoo kale beer yar isaguna firir badan baa galay xalan uu joogaa marka maadaama xalane macnihi maadaama beer yar oo Mareykanka la shaqeynayay markayse macnihi xalana la geeyay Axmed Gaashaan maadaama guutada toddobaad uu taliye ka ahaa waxa weeye waa in kuwa Soomaalida ay meel u raadiyaan qorsho waa sida insha Allahu ta'ala waa ka xunnahay laakiin in saraakiil Soomaaliyeed macnihi sida qarxiyo loogu laayo oo la dhibaateeyo
لكن وحال الدنيا إن دتك ديجان كان اللوديو مامور كا يجو مامشان لجانا جوجيو تكار كلوها يسرقيش إذا مضى ميلان وقرن كان دفاع عيا مرك علاجات بعد ذي كده عضي بي هاي تاسي ومارك يسي معنيه نينك اللي يرادو بيريره إيو أحمد قاشان إيو سدح نينو عدانا مدينة أوردين تاي سيدو ورك وشيغا يو لابانا أي كل داو عان تاي مارك قدوميا قبل كشابي الله هو سي سيدي إلاي حدا إنا يوح قارين أنه ما هينو لكن قلبيا إن معنيه شاك وجيري كرو ويقبضان تاي سيدان الله شاكي حدا نماشا سي عيدا باجوغا مارك يسي oo macni diyaaradaha helicopter bay imid helicopter ba timaaday dawacyada qaaday gaariga hadda waaba idin tusay sida uu xaalkiisu yahay marka Soomaaliya Allah u maqan qarax bay u dhamaatay iyada isbaabisay Firdowsa garsoro dulmana hawisho ruuhi damca haqin u dado inuu si dambabiyo dal korur si mooye sidii diintu ina tiri abul baanu heli karin dusha u ka saaro داعت كمال اللي بيستي اللي بيستي داعت كمال اللي بيستي دايم باقر صورو دول مناها قويشو روحي دمعا حاقنو دادو انوسي دم بابيو dal korur simoye sidii diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libaysti walaal baa wuxuu yiri baraf ka sheekee waa ka sheekeynayaa waana ka sheekeeyey barafka xaddaaf uu noqday shaqooyinkii uu joojiyey baabuurtii oo lugaha barafka marka la gaaro ku xidhnaa ayaa badankood dhaqaaqi waayey بلايا جرتا شغل انا وي تيمادي اولا كورونا فايروس كمعنيه دد كان ومعنيه ميل ولب معنيه دباتيهي مركا حالته ما سخنا اد اي اد بينه او ادغتahay ماركيس 30 سنتيمتر ايو برف كور ودافه الا اي حدنا وا او داايا ساكه مركا مساجدك او سو سوداي ساكه مركا مساجدك او سو سوداي وحاوي waa dhaqaaq waayay xataa makiinadii ilaahay hadda way guraayaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool waxaan aaminsanahay inay ku dhibaateysan yihiin markayse siiba hooyooyinka iyo caruuraha ilaan annaga ilaan waan iska culusnahay hadaan Soomaali nahay markayse dhanka adeega dhanka markayse socodka dhanka markayse haddana kaaga sii daran barafka markuu dhago aa ugu sii daran marka uu dhago waxa weeye sabab wuxuu noqonayaa baridaad ka bilaabaysa salka dhulka ku salaamaysa haddana kaaga sii daran goorbay xanuunsan ma taqaan marka guriga tagtid aad noqotid kadib waa xanuun kugu soo kacaya lafaagi marka barafka dhibaato badan buu macnihii geystay jimcihii waxa weeye magaalooyinka qaar waa la fasaxayba tareenadii baa istaagay basaskii baa istaagay baabuurta de silsilada in lagu xiro lugaha katiinada maane wax kale ma jiraan marka de culayskaasna Yurub uu ka jiraa Ilaahay ha fududeeyo inta ku jabtana Ilaahay hadda weeyo inshaalla oo heli karin dusha u ka saaro daacad kama libaysti daacad kama libaysti daan ba gar soro dul mana uisho ruuhi damca haqin u dado inuusi dambabiyo dal korur si mooye sidii diintu ina tiri
dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libaystay libaystay daacad kama libaystay qof kasta oo dareenka iyo dubaaqaaga taageli axmed nuur jango allah u naxariiste ayaa hogaaminayay dawadaada dawadaada Mila tariga muhima ugan lamadiya
nima uganda madia suku ilahai walaalka baso wax tamaay warka raba inuu sheego aliya hawya military ga muhiima uganda madia suku ilahay murugi awodi ummat magal sidase kamiganaitiya gasiyal mamano maragi hami emakatal sho malisnga shari mishar damba moral yabane imashu sugungalena military imangai sugungalena gasiyal mamano maragi hami emakatal sho malisnga shari mishar namba moral yabane imansho sugungalena military imangai sugungalena dirsiyo masul daate nagado daate nagano ay gwasne aloki una barani ini mel kale ngeye militeriga ojino kay kama mulo arbada yor mark dirsiyo masul daate nagado daate nagano kai alankai mabaila yayo amarki madidai namadidayo kai alankai mabaila yayo amarki madidai namadidayo kai arankai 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 mabaila yayo amarki madidai namadidayo dalkai arankai mabaila yayo amarki madidai namadidayo kai madidai namadidayo kai arankai mabaila yayo amarki madidai namadidayo kai arankai mabaila yayo amarki madidai namadidayo
kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo dal kai aran kai ma paila yo yo amar ki madidai namadi da yo kai aran kai ma paila yo yo amar ki warkii qaraxa faahfaahintiisii halkaas inoo joogo dardaarankeena waxaa weeye cidna ha dulmin adnayaan lagu dulmin camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaadu camal falaysaa daraaddii eebbay uu arkayaa sahaydana badso safarku waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan nafta la isu dhiibaye la isma siin hadday muuqaalkan muuqaalka xiga koorna la kala qaato ballantanada waxaa weeye idam alle jannatul firdawsa.